ciidamada u gaara koonfur galbeed Soomaaliya ayaa halkan loogu soo xirayaa tababar noocyo kala duwan ah. Ka dagaalanka gudaha magaalooyinka waaweyn iyo banaanada ayaa si gaar ah loogu diyaariyay ciidamada. Aqbalida qaab dhismeedka dhulka ramaaska ah iyo buuraha dhoobay ama qaababka kale ee sameyska dhulka ayaa loo tababaray sidii ay uga howlgeli lahaayeen. Ciidamadan oo ah daraawishta koonfur galbeed Soomaaliya waxay awood u leeyihiin inay la saftaan ama ay qaataan duur la mid ah qaybaha ciidamada sida booliiska iyo militariga. Soo bandhigidda in badan oo ka mid ah farsamooyinka ciidamada waxaa looga baaqsay talaha ciidamada. Taliyaasha booliiska iyo militariga federaalka u qaabilsan maamulkan koonfur galbeed ayaa uga mahadceliyay madaxweyne Cabdicaziis Xasan Maxamed Laftigreen. Ciidamadan waxay garab buuxa u noqon doonaan kuwa federaalka oo fagaarayaasha dagaalka keli ku ahaa muddo. Wasiirka amniga koonfur galbeed ayaa munaasabadda xiritaanka ka sheegay in ay u xusuul duubayaan fulashada wadooyinka argagixisada ay go'doomiyeen. Ciidanka ma kala dardaarmayn inuu diyaar garoowan howlgalka kooyi doona oo guud ahaan biraha dareer ee dowladda koonfur galbeed qaadan doonta. Guud ahaan in sheegadeena lagu horay kood gobol ilaa degme ilaa tuulo in sheegadeena markaan nabadiidka lagu horay doono. Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa ka diray halkan saddex fariin waa mid ah ciidamadan hadda kadib waxaa qaban doona sharciyada iyo xeerarka ciidamada waa markii xigte. Shacabka Soomaaliyeed ayuu la wadaagay in argagixisada aysan lahayn wax ehel ah, waxuuna soo jeediyey maxkamadda ciidamada la idin saari doono oo shakhsiyaadka laga yaabo in dadaalkan la bixiyey in ay khatar ku noqdaan ay laga saari doono lana ciqaabi doono hadduu ilaahay yiraahdo. Saasaan rabnaa mar haddii markay maamulka iyo madaxdii maamulkaani ay heegan u yihiin oo madaxweynihii hoo kacayay in tababar laydin furo haddana laydin xiro ciidankiina ay diyaar u yihiin dadka deegaanka kelmadda ugu dambaysa waxaa leh dadweynaha koonfur galbeed in loo sheega. Waan ognahay mar kasta qof kasta oo bulshada ka mid ah wuxuu dareensan yahay in uu mar un lasoo afjaro arrimaha argagixisada iyo shabaabka in lasoo afjaro mar kasta jecel yahay. Sida ugu fudud oo loo soo afjari karana waa qofka in uu ka haraa uusan ogolaanin inay sii socotaa hawsha argagixisada. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa haddii aad ka shakisaa qof waa inaad laamaha amniga soo wargelisaa bulshada weysaas inay samaysaa waay. Haddii wiilka guriga kuu joogo ama walaalka aad ka shakisaa oo aad ku aragtaa dhaqan ama dhaqdhaqaaq ama maxaa la yidhaahdaa dhaqan aadan horu u arki jirin waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan u sheegtaa buliiska kuugu dhow. Ha yaraysanin oo sheeg ogsoonow haddaa istiraahdo waa walaalkaa adiga ma ku dhibaayo dadka kale u dhibaa waxay ka dhigan tahay adigoo mas gudaha gashtay oo rabtid inuu dadka diriskaa keliya cuno. Diriskana wuu cunaa adna wuu ku cunaa meeshaasna labadiina khasaaraad ku gelaysaan oo waxaad ilaalinaysay meesha way ka baxayaan. Baraha ay ahayd dinkii barbaarshay baa hal nool ka baxsay ama buqnagooy. Waxaan rajaynaynaa inay dadka deegaanka saas u fahmaan al-shabaab iyo argagixiso ehel male abtirsiimo male kuwa hoobiyaha ku tuuraya dadka arooska ah dadka masaakiinta iyo hooyo iyo ilmaheeda hoobiya ku garaacaya oo hoteel keliya waxa loo weeraray ay tahay un in uu lacag siiyo ama dadka qarxaya oo dhibaataas loo geysta ay tahay unjeedkooda. Qof oo maxaa la yidhahdaa oo dhowraaya ma jiraan. Ha loo sheego dadka deegaanka maamulka waxaad haysataan madaxweyne iyo maamulkiisa oo diyaar u ah oo maxaa la yidhahdaa inta ay awoodaan ciidan iyo sharaf u dhisaayo kaalmeeya oo shabaab kuma laha. Hal xal oo haddii la sameeyo shabaab ku baxaya ma jiro. Waa in shacab ku shaqeeya ciidan ku shaqeeyaan madaxdu shaqeysaa qof kasta oo deegaanka jooga u shaqeeyaan. Hadduu qof kamida oo lugta u laaban tahay sidoo hore lagu socdo way adkaahe. Madaxweyne Cabdicaziis Xasan Maxamed Laftigreen madaxweynaha koonfur galbeed Soomaaliya oo soo xiray tababarkan ayaa marka hore ka tacsiyey weerarkii baahalnimada ahaa ee argagixisada ku qaaday Hayat Hotel Muqdisho. waxaan rabaa halkan inaan tacsi tiiraanyo leh uga diro shacabkii Soomaaliyeed labadii maalin iyo labadii habeen oo lasoo dhaafay hotel Hayat. dadkii argagixisadii arxan la-aanta ahaa ay weerarka naxariis darrada ah ay ku qaadeen maalintii jimcada ahayd iyagoo cibaadaysanayo jimcaysanayo nasanayo ay si arxan darra ah
وقالين دركا سيجا إلهي نحرستي جنة كورابيو كوي ترحن لوايال كاها دباتاس جارسيين إن واجبات كودر مرسيو ميرو البول صوماري جمتنا دباتاس أطالو مركا إن اسكوميت لغن نقو لودا سوغد جيستو سيدي شعب كصوماري لوبر بعد الله مركا دركا سبحان الله يا الله نحرستو انت دعوة عنا إلهي عافيه انت دمتنا الله ونحرست سمر إيمان الله نغسي وحاو سوجيديو قودهان قيدا مده غارحان كوه كونفرقه البيت سوماليين دنها قود كشكيان سيدا حان الدرشو يدينتيو بالدفاع اقدين دلقاء مانتا دباتة كجرتا ميركست او سوماري روبدو يا دباتة سالة قارا حان دكرهو ركو فرق البيت دباتة يوقضان اقدين مرسي كوورهو سيبا اندالتين روبدين بلد اندره رو مرلي تولو اندره رو قرم مرلي بلد كسلمي عروقا روبدو او شباب سيبا كويتين باديد ميل يصير روتين هاني لما تقولوا أوري بادية هاي روتين يلا فدي ميلين كسيتان ودكتو ولا ليه محريتان رئيس كوفاتا نقول لك النولا بيرو لطعب سوالك لك نقول بنيديس يشرف يكرامك النولا رئيس الشباب كانوا لكوبا إذا ما نقارك وتوبر كوسو حرم الحوين عبد عزيز حسن محمد لفتقرين أيا الله غفر ديا إن كحوريان دي أنا لكم فكرة بالصومالية من ليش يدار كحسد يا الشباب كوا سوى على ود جارة كوا يدي أنا ذا عبد القادر عيسى 40 تقرن كا بينهم.